saddex maalin ee gudahood aanbayn afar maalin kugu badnaan inaan gacanta aan ku dhigo doono deegaanada ay degan yihiin beeshan anagu waanahay ee mursada. Waa mahadsan tahay. Horta waa salaamayaa shabelle iyo dadkii dhegeysanaya. Horta anigoo shalay waxaan soo gaaray gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Badweyne. Marka laba jida ii furnaatay jidka ka baxay Buuleburte oo sii maraya Abuure ilaa Maxaas, ambaa jidka ka baxay Ceelgaal oo toos bana buuraha u galaya oo ku aadan dhanka Wubxu oo ka bilaabanaya deegaanka aan u socdo aan doonayo inaan xoreeyo. Waa gartay marka dhulka horta waa abaar. Waxaa arkaysaa dhul abaara oo laga guuray oo laga nabad guuray iyo dad qaxaya. Runtii meelaha aan marnay waa meelo arkiga xalle oo dadkii macnaha ayna deegaan haysan, daaqsin aana jirin, deegaan fiican aana jirin, isba fiican aana jirin. Marka hadda iyo kadib markii aan galno dhulka la yidhaahdo Wabxayo ayaan cabiri karnaa sidau waxaa ku yahay. Gudoomi Ibraahin, hadda halkeed igala hadlaysa ood ku sugan tahay? Exactly inaan sheega ma rabo, laakiin waxaan ku hadlayaa dhanka Wubxu ayaan ku aadinaa. Xageed ku jahaysan tihiin? Qorshahana wuxuu yahay inaan ka bilowno meel yidhaahdo Wubxu, Gorof, Dacbilan ilaa Celbuur, kadibna aan usoo laabno dhankan Diri iyo Cosweyne, kadibna aan usoo laabno dhankan Galhadeen iyo Cagacad iyo Jacar. Yaa kale oo mas-uuliyiin ah oo safarka kugu helinaya? Wallaahi horta beesha annagu aan kasoo jeedno oo degan ee deganadaasi maalmaha dhan waxay wadeen shirar iyo qabaqaabo. Marka dhowr jiho ayaan ku ballanay qaar inay macnaha dhanka ay xardheer ay kasoo galaan, maadaama ay ku aadan tahay macnaha Galhareer iyo Cagacad iyo Jacar oo degan ahaane annagana degannahay. Saraakiil badanna hadda waxay ku jiraan ilaa iyo saacadahan soo socona, qaar ay yimiday, qaarna way iimaanayaan. Dhowr jiho oo A iyo B iyo C ayaan ku ballanay. Waxaan rajaynaynaa insha allah maalmahan soo socda adiga watin adiga saddex maalin ee gudahood aanbayn afar maalin kugu badnaan inaan gacanta aan ku dhigo doono deegaanada ay degan yihiin beeshan anagu waanahay ee mursada. Waa mahadsan tahay gudoomiye. Waxaa baraha bulshada kasoo muuqday adiga oo ku labisan dareeska ciidanka ee qorina sita, maxaa ku qasbaya in aad halka aado oo dagaalka aad qayb ka noqoto? Wallaahi horta anigu ciidan miihi, askari miihi, sargaal miihi, laakiin waxaan ahay siyaasi u bareeray oo inuu dadkiisa la qaybsado dhibaatada ay ku jiraan. Sidaad ogtahay, muddo 15 sano ah deegaanadan Ceelbuur iyo Galhareer iyo Wubxeeg iyo Jacar iyo Bargaan iyo Dari, wax iskuula iyo wax caafimaada iyo wax deeq dowlada iyo wax nidaam duuli ah kama uusan hirgelin. Markii wiilkii 15 sano jiray amba gabadhii xilligaas ay imaanayeen shabaabka, maanta waxaa jira 20 sano, calana ma arkin, iskuul ma arkin, aqoon ma laha, dunida sida loogu nool yahay ma yaqaanaan. Waxaa la baruu qof dil iyo calamid iyo jihaad been ah. Marka waxaa igu qasbay anigu ma miihi nin markuu doonayo xilli macnaha xil kursi inuu dadka oo isticmaalo. Waxaan rabaa maanta aniga oo aanan xil doonaynin inaan u adeego dadkayga, aan la qaybsado xaaladda ay ku jiraan, aan ka samata bixiyo maamul, aan ka sameyno deganaasho, aan ka hirgelino biyo iyo caafimaad, aan geyno diyaaradaha, aan u furno dadka Soomaaliyeed ee degan gobolada ay wax la qaybsadaan. Hadafkiga waa saas. Waayahay dareenka shacabka deegaanada hadda aad marteen iyo kuwa hadda aad ku sugan tihiin, dareenkooda markaad fiirisid maxaa kaaga muuqanaya? Wallaahi aad iyo aad waxaan aragnay ambaan ismaqalnay shacab u buka dowladnimo, shacab diidan nimankan shabaab la leeyahay oo murtidiinta oo diinta ka been sheegay oo dadkii baabi'iyey, saki aana dhammaanin, diin la qalluuciyey, nidaam aana lagu dhaqmi karin. Dadku way ka daadeen, marka waxay doonayaan dowladda way noo gacan haatiyeen. Waxaa jira niman la yidhaahdo Macuusley oo deganaas macnaha ku nool oo runtii noo ballan qaaday tira dad intay rabaan 100,000 oo u diyaar ah inay nala jaan qaadaan dalkooda ay macnaha xoreeyeen. Sida aad og tahay, nimankaani gobolada Soomaaliya dadka meelaha ay joogeen adduunyada ayay ka reebeen, way curyaamiyeen, way dhibaateeyeen.
ساس أي تهان عيجو أنا ولي بقول هذه أو دنت أي كوب بدي أي كوب كلفتي إن كوس نورانا شباب أي هذا جوجو يونو دبات عن دمانين يا سكوات عن دمانين يا بعد جوكتا يا دول نمو بس كدول نمو ويدالي وكدالي وحدونا يعني إن غيريها شباب كأي سك غدا أنا قال كراو أيان أقصين أنا ضد أنا الشعب يستنى مقول سكرم شعب كنيا نوديارة أنا قال وحقنا ديار انت اسلاده هاي لا دقال كانوا وصعون دونا دات كقارة سياسة دفلان قي وحي ليهين وهي لكع مالما كدبنا واحد دعي دونتا ان ديقان ندي لقبسة ديب شباب اقول نقضان انت قرشين انسان هدف كدقال كاس انتو كو ايجي هاي قدومي إبراهيم هورت دقال كان هورت اوود الشباب والويقيا بغوكي بغوكي بس غاشن والويقيا اوودو ده oo shabaab ka taliya magaalo magaalo weyn aan bad deegan la yaqaan ma dhacayso laakiin waxa dhici karta in ay macnaha wax la yiraahdo gurilo war oo ku dhufo ka dhaqaaqa inay sameeyaan oo adiga muddo socdo laakiin aan dheereen laakiin guud ahaan geyiga Soomaaliya waxa ka xana qaaday wax la yiraahdo la dirirka shabaab xoreynta dadka ayaa ka xana qaaday shabaabna waqtigiisa waa dhamaaday qof kasto waqtiga leedahay waqtiga waxa la gaaray dadku uu karay u dulqaaday waayeen ayaan ku aansadeen inay heeriyaha shabaabka iska bacna ay dulqaadaan waqtiga ayaa la joogaa ilaa waan ugu beegay ayagana way karteen anagana wala galanay waana la qalnay xornimaana ayaa rajaynaynaa insha Allah iyo Soomaaliya Soomaaliya nin dambo afduuban oo dadka been u sheega ee dadka dhigooda banaystay Soomaaliya meel kasta aatay ma joogdo insha Allah ugu dambeyntii deegaanada aad marteen abaar xoogana dalka qayb ka jirta dadka deegaanada dagaal iyo abaar ay isku biirsadeen xaaladoodu siday kula muuqanaysa wallahi dadka xaaladooda lama qiyaas karo dadka waa dad aad maxala waxa ka muuqato dhibaato daruufo qofka daalka Soomaaliga meelaha si maray wallahi bilaabay macnaheeda inaad xataa aan fiir karin qaabkay u yaalaan laakiin se waxaan ku rajaynayaa hadii dibkan Ilaahay ka dul qaado waanagana guusana oo aan raaciyo dawladdu waxay balan qaaday meel kasta oo aan qaban inay ka gargaar caafimaad iyo daawo iyo biyo iyo waxbarasho iyo nidaam iyo wax walba ina soo gaarayso marka waxaan leeyahay dadka way samreen laakiin waxa la joogaa waqtigi dhamaad si al-sabab insha Allah